ninkii mooto oo goonaysa mootodana waa taa shaqeeb taalaa waxaa ka bixiyey saddex nin amal inta ku mashquul karan fiin kuwaad soo bixitaankiisa ah kii labaad haddana aragnay isagoo zaa'id u sii huraayo adiga meedadkii inta mid ayaalay midkale mid kale ayaalay meeshaas mid kale ayaalay luuqaas mid laba is-agtaalay oo askartu inay yihiin ay dad aan u malaynayo laba qofood oon rag ah halkaasay yaaleen